بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Thank you for your watching me. I'm Abdulrizak Ahmed. I'm an English lecturer. Okay, welcome to my video. Inshallah ta'ala halkan waxaan ka geli doonaa maanta lesson 1 grammar in use. Ayaan halkan ka geli doonaa grammar ka la isticmaalo. Video yadeenu inta badan waxa ay saarayaan xoga naxwaha naxwaha ayaan aad uga hadlaynaa insha Allah ta'ala marka casharkeena maanta ayaan ku baranaynaa insha Allah ta'ala labadan cutubka koowaad labadan cashar ayaan ku baran doonaa insha Allah ta'ala chapter contents waxyaalaha uu chapter kan ka kooban yahay chapter kan waxaan kaga hadli doonaa insha Allah ta'ala laba cashar baan kaga hadli doonaa casharkeena koowaad wuxuu noqon doonaa past continuous waa dhacdo soconaysay waqti ka mid ah xilli la soo dhaafay sidaas daraadeed iyada ayaan insha Allah ta'ala halkan ku qaadaa dhigaynaa hadii Ilaahay idmo waxaan halkan ku arki doonaa learning outcomes-ka waxyaalaha looga baahan yahay ardayga in uu fahmo ama uu barto ama laga helo marka casharkani uu dhamaado ujeedooyinka casharkan laga leeyahay sidaas daraadeed waxaan leenahay by the end of this lesson dhammaadka casharkan the learner should be able to bartuhu waa inuu awood u yeeshaa define in uu qeexi karo past continuous tense dhacdo past continuous waa inuu qeexi karayaa and it is formal sidoo kalena waa inuu caddayn karayaa ama soo bandhigi karayaa formaladiisa recognize waa inuu ardaygu garto the appropriate use of past continuous habka loo isticmaalaya past continuous recognize the formula of past continuous tense sidoo kale waa inuu xasuustaa ardaygani qaacidada lagu helayo past continuous use and explain waa inuu isticmaali karayaa isla markaasna sharxi karayaa in written exercises exercise-yada qoran ee casharka ka dambeeya about past continuous kuwaas oo ku saabsan past continuous kuwaas oo ku saabsan sidaas daraadeed shayga koowaad ee aan samayn doonaa wuxuu noqon doonaa insha Allah ta'ala definition waa inaan qeexi karaynaa shayga shaygan marka hore waa inaan qeexi karaynaa marka sidaas darteed what past continuous tense is for horta maxaa past continuous loo isticmaalaa this is known as definition waa define waa inaad shayga qeexi karto define waa inaad shayga qeexi karto markaan ku dhahdo define past continuous you have to define as follows waxaa laga rabaa inaad u qeexdo sidaan soo socota marka waa tan qeexitaanka waa kan this tense dhacdada tan is used waxaa loo isticmaalaa to express in ay qeexdo an action fall which was taking place falkaas oo dhacayay ama soconayay at some time in the past waqti hore oo baastigi a soconayay and completed isla markaasna dhammaystirmay at some time in the past waqti hore oo la soo dhaafay dhacdadan markaa aan hadda meeshaan ku define garaynay ama aynu qeexnay maxay leedahay dhacdadani way soo bilowmatay say u soconaysay ayay iska u dhammaatay let us look at the following examples bal aan fiirino formulada marka hore aan the examples that flow iyo tusaalayaasha la socda aynu fiirino fine wuxuu ina leeyahay markaan doonayno inaynu jumlo ka dhigno ama weeb aynu ka dhigno past continuous waxaan ku khasbanahay inaan isticmaalno formulada tan waana tan asalka ayaan u baahanahay inaan markasta maskaxda ku hayna the student or the learner should be keep in mind for the following formula ardayga ama bartaha waxaa laga rabaa markasta inuu xasuusto waa maxay formuladan soo socota to distinguish other tenses so uga sooco ama uga saaro dhacdooyinka kale waa maxay aynu baran doono sidaas daraadeed past continuous markaan ka hadlayno when we are talking about past continuous markaan ka hadlayno past continuous we have to use the following formula waa inaan isticmaalnaa qaacidadan soo socota fine qaacidadan waa tan hashashaaba inooga muuqata kow maxaan helaynaa waxaan helaynaa subject falsameeyihii the doer of the action
وأنا هلنا شيء فلك السمينة يعني شيء فلك السمينة وأنا هلنا then وحنقول رأينا عوياش الله يقانا was أما where was أما where هذه subject تجا أما فلسمية أنك هلنا هي ويا هي مفرد وحن استعمالنا was هذه ويا هي كمعنا وحن استعمالنا where أفرصا I she he and it and all singular subjects marka ka hadlayna I or aniga she he and it sab afartaas haba marka ka hadlayna waxaan siinayna was magac kasta oo jamaa magac kasta ama falsanaaya kasta oo afwan mufrad ah marka ka hadlaynana waxaanu isticmaalayna was sidaas daraadeed I waxaanu niri asal waa singular originally is singular asal ahaan waa kali weeye laakiin waxay qaadataa verb jamaa markasta marka laga reebo laba xaaladood xaalad waxaan ku soo aragnay present continuous oo I waxaan seen jirnay am baan seen jirnay oo singular ah xaalada labaadna waa mid tan oo ah past continuous I waxaan seenayna was then wax allaala iyo wixii jamaa we you they waxaan seenayna where magac kasta ama falsameeyo kasta oo jamacna waxaan seenayna where ayaan seenayna then waxaan ku dareyna present participle waxaan ku dareyna present participle falwata ing present participle wa falwata ing halkan laan risku waxay isku khaldaan present participle and past participle ayay isku khaldaan sidaas darteed markaan ka hadlayno present participle waxa loo wadaa verb plus ing we have to understand it like this verb plus ing falkii asalka ahaa ayaynu waxa ku noqonaynaa ing inagoo raacayna ruliski aynu ku soo aragnay waa maxay form 1 keenay iyo form 2 keenay aynu ku soo aragnay ee ahaa verb plus ing ruliski ahaa sida loogu darayo waa maxay verbka ing sida loogu darayo inagoo raacayna xeerarkii aynu soo sheegnay 1 iyo 2 iyo 3 hadaan hal iyo laba ka taabto tusaale ahaan waxaynu soo marnay fal kasta oo vowel e ku dhamaada shibanana ka horeeyo marka aynu doonayno in aynu ing ku darno vowel ka e ga aynu removement ku sameeyayna we have to remove our e and then we have to add ing saasan ku dara rule 1 saasan ku soo sheegnay rule 2 waxaan ku soo sheegnay consonant word kasta e fal kasta oo ku dhamaada eray shibana ah ing da toos baynu ugu dareyna waxaynu kala soo sheegnay iyadana markaynu ruliski form 1 ka soo hadlaynay habka loogu daro ing da verbka waxaynu soo sheegnay fal kasta oo ku dhamaada shibanaya erayadii shibanayaasha ahaa ee laban laami jiray shibanayaashii laban laami jiray sida nt iyo td iyo pd iyo bd iyo rt iyo erayadaas aan soo sheegnay ee laban laami jiray waxaynu u soo sheegnay saddex shardi kow waa inuu ku dhamaada shibana laban laama waa inuu ka horeeya single vowel half shaqal waa inuu ka horeeya then waana inuu yeesha single syllable hal dhawaaq waa inuu yeesha saddexdaas shardi markaynu helno erayga waxaynu ka dhigi jirnay daba waynu laban laabi jirnay shibanaha kadibna waxaynu ku dari jirnay ing da ayaynu ku dari jirnay intaas haddaan kaga tagno waxaan u sii gudbaynaa object is not necessary objectigu muhiim ma aha lagama maarmaan ma aha oo dhihi mayno haddii weedhii laga waayo objecti weedhaasi waa cancel weed ma aha in sax ma aha sidaasi saas ma dhihi karno waxaynu leenahay the sentence will be incomplete if the object is absent waxaynu leenahay weedhu waa gaasir ma dhammaystirna haddii objectiga falgudoomaha ama fal lagu sameeyihii hadduu maqan yahay laakiin weedhii waa cadahay waa sax weeye weedhii example 1 su'aalaha koowaad aynu fiirino su'aal baynu ka samaynaynaa where they play in football wariyaguma waxay ciyaarayaan kubadda cagta negative hadaan samayno they were not playing football iyagu ma aanay ciyaarayn waa maxay kubadda cagta ma aanay ciyaarayn marka sidaas darteed maxaynu ka dhignay negative baynu ka dhignay then habaynu isticmaalno affirmative waxaynu leenahay yes they were playing football ha iyagu waxay ciyaarayaan kubadda cagta
Let us see the next example. Salaha labaad aynu fiirino. Salaha labaad aynu eegno. Salaha labaad wuxuu ina leeyahay sidan soo socota. Was she cleaning the rooms all day? War maanta dhan ma waxay nadiifinaysay qolalka? Was she cleaning? Iyadu ma waxay nadiifinaysay the rooms qolalka all day maanta oo dhan? Negative ka hadaan isticmaalno. No, she was not cleaning the rooms all day. Maya iyadu maanta dhan ma aysan nadiifinayn. Maxay qolalka ma aysan nadiifinayn? Affirmative ka markaan u galno. Yes, she was cleaning the rooms all day. Ha, maanta oo dhan waxay nadiifinaysay qolalka ayay nadiifinaysay. Habkan hadaba aan soo sheegnay waa past continuous. Waxaa jirta hab kale oo past continuous loo sameeyo. Sidaas darteed, habkan aan hadda ka hadlayna ama this method is the most important one that the learner need to learn very carefully. Waa midka aynu u baahanahay in bartuhu uu aad iyo aad u xaqiijiyo. Halkan maxay tahay tani marka? Waxaynu la isticmaalaynaa past continuous, ayaynu waxaynu la isticmaalaynaa simple past, baynu la isticmaalaynaa. Se sidani u dhacaysa, dhacdadii iyada oo socota ayaa waxa intervention ku sameeyay an other event, dhacdo kala ku samaysay. Halkaanaan tusaalayaasha si fiican ugu kala dhigi doonaa ama ugu qaadaa dhigi doonaa. Dhacdadii iyadoo socota ayaa waxaa la kulantay dhacdo kale. Sidaas daraadeed, dhacdada marka hore soconaysay ayaynu waxaynu isticmaalaynaa past continuous. Dhacdada la kulantay markaas oo keentay inay dhacdadii hore dhammaatana waxaynu isticmaalaynaa simple past ayaynu isticmaalaynaa. Aan fiirino definition-keeda, wuxuu leeyahay we often use, badanaaba waxaynu u isticmaalnaa the past continuous tense fal soconayay waqti hore oo baastiga ka mid ah with a past simple tense waxaynu la isticmaalaynaa dhacdo iyadana la soo dhaafay. We use, waxaynu isticmaalnaa the past continuous-ka waxaynu isticmaalnaa to express in aynu ku qeexno a long action fal qaatay waqti dheer, a long action fal qaatay waqti dheer. And we use, waxaynu isticmaalnaa the past simple, dhacdo la soo dhaafayna waxaynu isticmaalnaa to express inay qeexdo a short action waqti gaaban, hal mar bay dhacday iyadu. That happiness, taasoo dhacday in the middle of the long action, falkii muddada dheer qaatay ee soconayay ayay la kulantay. La kulankaasna wuxuu u dhameeyay dhacdadii hore ee soconaysay. Aynu isla fiirino tusaalayaasheeda, aynu fiirino examples. Tusaalayaasha waa kuwan marka halkan aynu ugu imaanayaan. Fine, haddaan fiirino qaybta koowaad, mar kasta oo aynu samaynayno a past continuous and simple past using together, aynu doonayna inaynu si wada jira u isticmaalno, we have to check the verbs. Waxaa muhiim ah in aynu hubinno, waxaa waajib ah inaynu hubinno falalka. Kee waqti dheer qaatay? Which one takes a long time? Kee waqti dheer qaatay? Markaynu ogaano kan waqtiga dheer qaatay, kaasaynu past continuous ka dhigaynaa, kan kalena simple past ayaynu ka dhigaynaa. Let us look at the examples below. Aynu fiirino tusaalayaashan hoos ku qoran. Example, she was cooking, waxbay karinaysay. She was cooking, iyadu waxbay karinaysay. When I telephoned her, markii aan wacay. Fine, gabadhan iyada oo karsanaysa cuntadeeda oo halkaas ka fadhido shaqadeeda iska haysata ayaan wacay. Karitaankii cuntada, inay cunto kariso ama gabadhani ay shaqadeedii qabsatahay, maxay ku dhammaatay? Wicitaankii gabadhaas anigu aan soo wacay. So that we have to use the past continuous for the long action. Waxaa waajiba inaynu u isticmaalno past continuous-ka dhacdada qaadatay waqtiga dheer. And the short action, tan qaadatay ama waa maxay short time, waqtiga yar tan qaadatayna waxaynu isticmaalaynaa, waa maxay simple past baynu isticmaalaynaa. The next example, we were having dinner when ashaynaynay when it started to rain, markii uu roobku bilaawmay. Fine, labadan weerood baynu waxaynu saaraynaa miisaan. Tusaale ahaan, miisaan baynu saaraynaa in la casheeyo iyo in uu roob soo bilowmo yaa waqti dheer qaata baynu isweydiinaynaa. Fine, markiiba immediately waxay inoo soo baxaysaa in cashadu ay qaadatay waqti dheer oo inagoo iska cashaynano, halkaas iska sheekaysanano, cashadeenna iska wadana ayaa waxaa bilowmay, then roobkii waa bilowmay. Markaasaa waxaa timid kala carara, guryaha ina geliya ayaa timid. Fine,
so that we have to use past continuous for the long action. Waxa waajib ah inaan isticmaalno past continuous falka qaatay waqtiga dheer. And the short time kan qaatay waqtiga gaaban waxaan isticmaalnaa simple past. Anga laadaan fiirino. Rage went home early. Rage wuxuu aaday xilli hore guriga. Xilli hore guriga tagay because it is snowing. Maxay leey barf badaay. Fine. Barf badaay. Ninkan markan wuxuu sameeyay uu caray sababta uu calaaday reason kentay inuu waa maxay aaday guriga waa maxay. It was snowing. Waxa dhacay barf badaay. Fine. Halkaas waxaynu ku dhameynay asharkeeni koowaad oo ahaa past continuous and simple past using together. Fine, let us see for the first example. Bal exercise kaas aynu tusaalaha koowaad inagu tusaale ku samayno. Fine, I hope that you are flowing with me. Waan rajaynayaa inaad la socotaan aan wada samayno. Let us make together for the first one. Habadda koowaad aynu wada samayno. Waxaa la yiri put the verbs in practice. Waxaad dhigtaa falalka ku jira qawseynka ama labada bilood into the correct form, habka saxda of past continuous, or simple past. Flowing very carefully, idinkoo ila socda si taxadar leh, let us do the first one. Habadda koowaad aynu samayno, tan koowaad maxay tahay? Waxaa la yiri Ali dash. Between bracket, waxaa la geliyay sleep. When the telephone dash between bracket waxaa la geliyay ring. Sidaas daraadeed in telefoonku uu soo dhaco iyo inaynu hurudno yaa waqti dheer qaatay, inaynu saq ku jirno iyo inaynu waa maxay uu telefoonku soo dhaco dhalalow uu yiraahdo yaa waqti dheer qaatay baan tahay. Simply markiiba waxaan ogaanaynaa hurdadu inay waqti dheer qaadatay, soo ma? Sidaas daraadeed tan koowaad waxaan ka dhigaynaa past continuous. Waxaan leenahay Ali was sleeping. Ali was sleeping. Ali woo hurday when the telephone rang. Marki wo telephone ku dhacay. Tan kalena maxaan ka sameynaa? Simple past baanu ka dhigaynaa. Referring or quoting the changes of irregular verbs. Inagoo xiganayna ama iska eegayna sidii ay isu bedeli jireen falalkii irregularka ahaa. Thank you for your watching me.